kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhageysiyaal ku soo dhawaada warbixin aan ku eegayno wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka dalka Ethiopia ka socda waxaan warbixintan ku eegaynaa macluumaad aan ka helnay ciidamadii military ee Ethiopia ee TPLF oo Afduubnaa oo u waramay warbaahinta iyo sidoo kale qaramada midoobay oo sheegtay in la daahiyay gargaarkii Ethiopia xilli dagaalka gobolka Tigreega wali uu ka soconayo aynu ku bilowna ciidamadii military ee Ethiopia ee TPLF oo Afduubnaa ee la soo daayay warbaahinta la hadlay tan iyo markii uu dagaalka ka bilowday deegaanka Tigreega ee dalka Ethiopia waxa adkayd in la helo xog rasmi ah oo ku saabsan waxa ka socda gudaha Tigreega maadaama telefoonada iyo internetkaba ay go'an yihiin toddobaadyo ka horna gudoomiyaha ama hoggaamiyaha TPLF Dhabarsiyoon Gabri Mikaeel wuxuu sheegay in ay qabsadeen in ka badan 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dawladda federaalka Ethiopia dhinaca kalena dawladda dhexe Ethiopia waxa ay sheegtay 7,000 oo askari oo ka mid ah ciidamada ay xoogga TPLF qafaasheen inay soo badbaadiyeen halka markii ay ciidamada dawladda dhexe magaalada Maqala qabsadeen kadib xoogga TPLF ay sheegeen ciidamadii federaalka ay qabsadeen inay sii daayeen balse weli ma jiraan ila madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada labada dhinac boqolaal askari oo ka mid ah ciidamadii ay qafaasheen xoogga TPLF waxa ay maalmo ka hor gaareen magaalooyinka Wakmira iyo Semen Gonder oo ka tirsan deegaanka Axmaarada haddaba ciidamadii dhowrka toddobaad booliska gaarka ah ee Tigreega gacantooda ku jiray ayaa BBC-da uga waramay wixii dhacay iyo xaaladihii ay ku sugnayeen Alifle Abraham Baye Abraham waxa uu sheegay 22 maalmood in uu gacanta TPLF ku jiray balse uusan sheegi karin ciidamada dableyda u badan oo isaga ka hooseeya xaaladooda iyo waxa ay ku sugan yihiin xilli saacaddu ay maraysay 12:00 saqdhaxa ayaan maqlay xabadii ugu horeysay markaasaan hurdada ka soo booday hurdada maran ka soo toosay waxaan ka warhelay rasaas aan kala joogs lahayn oo dushanada ka dhacaysa iyo booliska iyo milishaadka Tigreega oo na hareereeyay wuxuu Abraham intaasi ku daray ciidamadii kale ee xeerada ku sugnaa xabadii ku bilaabatay 2:00 habeenimo ilaa 4:00 subaxnimo inay socotay ciidankii dawladda ee dagaalamayna maadaama ay rasaastii ka dhamaatay bakhaarkii hubkana laga qabsaday wadada u furnayd in ay ahayd inay isdiibaan rag badan oo saaxiibadeen ahaa dagaalkaasi markay ku dhinteen kadib ayay xoogga TPLF na qabsadeen 10,000 oo askari oo ciidamada federaalka ah oo ay qabsadeenna waxay geeyeen jaamacadda Aksum kadibna waxa ay u sii qaadeen Abigaadi gantaalada marka ay ridayeenna waan arkaynay ugu dambeyntiina waxa ay na sii daayeen maalintii ay ciidamada federaalka magaalada Maqala qabsadeen ayuu yiri xaaladda aan ku jirnay waxay ahayd mid adag wada noo furan oo aan ahayn wixii ay sameeyeen dhahaan in aan samayna ma jirin xagga ragga dhaawaca ahaa ee nala socday fursad aan ku daaweyno xataa maanaan helin Alif Le Ibrahim Xasan Ibrahim Xasan oo BBC-da u waramay wuxuu isna sheegay 4 November wixii dhacay marnaba in uusan ku fikirin inay ku dhacayaan ciidamo 20 sano u joogay ilaalinta iyo badbaadinta shacabka Tigreega xilli ay ciidamada hawl maalmeedkooda ka soo laabteen oo ay guryahooda u hurda tageen saacaddu marka ay maraysay 5:00 iyo barkii waxaa bilowday rasaas markiiba waxaan aragnay ciidan nagu hareereysan oo nagu leh gacmaha kor u taaga quryahana keena ayuu yiri kadibna markaan aragnay ciidanka in uu nagu hareereysan yahay xeeradina ay gacantooda ku jirto ciidamadii saaxiibadeena ha qaarkoodna ay maleeshiyaadka TPLF la safteen ayaan isdiibnay waxayna na geeyeen magaalada Cadaka Xamus kadibna magaalo kale ayay noo wareejeen Ibrahim waxa kale oo uu sheegay muddadii TPLF ay gacanta ugu jireen gaajo iyo haraad ba'an in uu la soo darsay oo aan wax daryeelaha aan loo fidin oo hal rooti ah oo qalaan maalintii raashin ahaan loo siin jiray ugu dambeyntii waxa ayna kala dooransiyeen in aan ciidamada TPLF ku biirno in aan deegaanka Tigreega si nabad ah ugu noolaano annaga oo shacab ah ama aan goboladii aan ka nimid aan ku noqono waxaana dooranay in aan gobolka Tigreega ka soo dhaqaajinno ayuu yiri Alif Le Ibrahim Xasan oo BBC-da u waramay nin magaciisa qariyay oo ka tirsanaa guutada 11-aad ayaa isagana warbaahinta u waramay xabadda waxay nagu bilaabatay xerada aan joognay qiyaastii goor sheegtadu marka ay ahayd 11-kii iyo barkii habeenimo arrintan inay dhacayso xoogaa shaki ah wuu jiray balse xilliga ay dhacayso maanaan ogeyn ciidamada aan anigu ka midka ahaana hubka ayay dhigeen marka laga reebo 3 askari oo qoryaha AK-47 ku hubaysnayd oo iyaala ku jirtay
markii aan damacnay bakhaarka hubka uu noo yaalay in aan hubka soo qaadano xogga TPLF ayaa isku hareereeyay oo nooma suuragelin in aan qoryo helno aniga oo hal qori oo aan meel ku ogaa helay markii aan bilaabay in aan xabada rido daqiiqado kadib xabada hadda igu taala ayaa igu dhacday waana dhaawacmay xabada TPLF ee ay nagu bilaabeenna ilaa lixdii subaxnimo ayay nagu socotay askarigan waxa kale oo uu sheegay askarta xirfadooda ay ahayd darawal mechanic dhismaha iyo waliba sidoonka inay toogteen ciidamadii soo harayna ay u qaadeen dhanka abikadi kun 204 askari oo u afduubnaa xoogga TPLF waxa ay maalintii darraad ahayd gaareen magaalada Waakmira oo ka tirsan deegaanka Axmaarada dhinaca kale qaramada midoobay ayaa waxa ay sheegtay in la daahiyay gargaarkii la gaarsiin lahaa dadka tabaaleysan xilli dagaalka gobolka Tigreega wali uu ka soconayo arbacadii waxaa jirtay heshiis ay gaareen qaramada midoobay iyo dawladda Ethiopia oo ku aadanaa in gargaar bini'aadannimo la gaarsiiyo dadka dhibaataysan dagaalka ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah gobolka Tigreega ee waddanka Ethiopia ayaa waxa uu carqaladeynayaa dadaalada gargaarka halkaasi lagu gaarsiinayo waxaana arrintaasi sheegtay qaramada midoobay malaayiin qof ayaa sheegay inay haysato gabaabsi dhinaca cunnada iyo weliba daawooyinka ah saraakiisha qaramada midoobay ayaa AFP u sheegay in ilaa maalintii Jimcaha aanay helin meel ay maraan walow la gaaray heshiis ogolaanaya in aan la hor istaagin gargaarka bini'aadannimo ee la geynayo deegaanada ay dawladdu maamusho militariga ayaa bilowgii toddobaadkii hore galay caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale waxaana ay sheegeen in dagaalka muddada bishaha ciidamada dawladda kala dhexeeyay xoogga TPLF in la soo gabagabeeyay boqolaal qof ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu dilay dagaalka lagula jiro xisbiga TPLF halka kumanaan qofna ay ka barakaceen iyada oo muujido qaxooti ah oo cararay ay gaareen dalka Suudaan oo daris lahaa Ethiopia BBC da ayaa waxaa Khamiistii u suura gashay inay la hadasho dad ku sugan magaalada Maqale kuwaas oo sheegay in dagaalka wali uu ka soconayo goobo ku agdhow magaalada Maqale TPLFna waxa ay sheegaysaa wali dagaalka inuu socdo wasiirka Ethiopia u qaabilsan dimuqraadiyeynta Zadig Abraha ayaa arintaasi gaashaanka u daruray waxa uuna sheegay in dagaal uusan jirin Getajo Rada oo xubin ka aha gudiga fulinta ee TPLF ayaa BBC da u sheegay in xaaladda magaalada Maqale ay aad u kacsan tahay dadku jacaylba uma hayaan ciidamada xoogga ku soo galay ayuu yiri ciidamada TPLF ayaa waxa ay isaga baxeen magaalada Maqale si magaalada ay uga dhowraan duqeyn xoogan oo ay u geystaan ciidamada weerarka ahaa ayuu yiri hase yeeshee dagaalku waxa uu ka soconayaa daafaha magaalada ciidamadaydu waxa ay u dagaalamayaan inay helaan xuquuqda dadkayaga ay u leeyihiin in ay helaan xuquuqdooda in ay ismaamulaan waxa ay ku dagaalamayaan geesinimo iyo go'aan adeeg mana jirto sabab ay isu dhiibaan ayuu u sheegay barnaamijka Focus on Africa ee BBC da Getajo Reda si kastaba xaalku ha ahaadee waxa uu sheegay in TPLF ay diyaar u tahay in la wada hadlo iyadoo aanan aqbali doonin waxaan dadaadaha ayaa haddana waxaan u baahanahay nabad Safiano Abrao oo ah afayaano hadlay xafiiska bini'aadannimo ee qaramada midoobay ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay waxaanu haynaa warar sheegaya in weli qaybo badan oo ka tirsan gobolka Tigreega uu ka socdo dagaal arrintaasi waa mid walaaceeda leh waana xaalad aad noogu adag arbacadii dhaweyd ayaa qaramada midoobay waxa ay sheegtay inay heshiis la gashay dawladda Ethiopia ka oo looga gol lahaa in gargaar lagu gaarsiiyo deegaanada gobolka Tigreega ee dawladdu ay maamusho balse saraakiilka dadan qaramada midoobay ayaa wakaaladda wararka AFP waxa ay u sheegeen in ilaa isbuuca dambe aan la filayn in gargaar bini'aadannimo la gaarsiiyo deegaankaasi Tigreega dadka tabaaleysan ee u baahan gargaarka bini'aadannimo waxaa ka mid ah qiyaastii 96,000 oo qof oo qaxooti ah kuwaas oo ka soo cararay dalka dariska laha Ethiopia Eritrea kuwaasi oo in muddo ah ku noolaa xeryo qaxooti oo ku yaala gobolka Tigreega xeryahaasi ayaa la rumaysan yahay in cunnada ay gabaabsi ka sii noqonayso waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in halkaasi ay ka dhacayaan weeraro iyo weliba afduub aan Ankodro oo ah madaxa hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga dalkaasi Ethiopia ayaa sheegtay in ay isku dayayaan in si degdeg ah cunno daawo iyo agab kale ay ugu helaan dadkaasi qaxootiga ah waxaan maqalnay in dad qaxootiga ay dhintaan qaarkoodna lagu qasbayo
in ay ciidamada ka mid noqdaan waxaan sidoo kale maqalnay in dad halkaasii laga qafaalanaya ayay tiri mar ay la hadashay wakaaladda wararka ee AFP isgaarsiinta oo go'nayd tan iyo bilowgii colaadda ayaa adkaysay in la xaqiijiyo wararkaasi gataajow reeda afayeenka jabhada TPLF ayaa wareysi uu shalay bixiyay waxa uu yiri awoodda aan u leenahay in aan iska caabino waxay aakhirka ama kama dambaysta ku xidhnaan doontaa taageerada aan ka helno dadkeenna waxaana macquul ah inaan helno jawi aan wax walba ku joojino oo dadka oo dhan askar looga dhigo xaalad qalafsanaanaha ayaa weli ka jirta gobolka waqooyiga Ethiopia ee Tigreega qaybo badan oo ka mid ah weli waxa ka socda dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka iyo kuwa Tigreega maqale dawladda ayaa gacanta ugu jirta balse waaxigeeda waxaa la sheegayaa in weli ay ka socdaan dagaalo culus dad badan oo qaxooti ah ayaa ka barakacay gobolkaasi kuwa fara badan ayaa waxa ay weli ku dhibaateysan yihiin gudaha gobolkaasi halka kumanaan kalena ay gaareen dalka deriska laha Ethiopia ee Suudaan daawadayaal dhigaysiyaal intaasi waxa nooga dhan warbixintii iyo macluumaadkii ugu dambeeyay ee aan ku eegaynay dagaalka ka socda waqooyiga dalka Ethiopia